waxaa dhacda markaas qolka iska gala guriga iladaha qolkii maqarkii la jooga biyo waxaas alla ekeen wixii waa matagay ilaa laa maal xumaan cunin culayska halkaas iga bilowday noloshii waxay u noqotay cariiri meel kasta iga soo xirantay noloshii meel kasta indhahayga si guduud ay ka dhan guduud waxa mararka qaar iftiinka waxa iga tagay nuurka indhaha iga tagay aniga dhan waqtigii markii la gaaro habeenkii waxaa marka habeenki dhan waa soo jeeda hurdi waay xasuustii wax walba maalinkiia waxaa la ii keenay waxyaabaha kaniiniyaal iyo waxaas si aan xoogaa u socdahaa waxyaa la isiiyey xoogaa waa miir dubal marka wax yaraan seex ayadoo saas ay tahay markii haddana waxay iga baxaan subaxii awalan hurdi fiican hurdaynin laakiin waxaa dhacayso meeshii waagu markuu baryo meesha waxaoyinta iga bilaabanay oyinta waxyaabaa aad ku xusuusta waxaa ka mid xilliga salaad subax ee iga caawi jirtay mar walba maadaama telefoonka markaas inta igsaan inaan u kaco salaada inaad salaada tukato salaada subax aadaa ku kacin jirta markii salaada la gaaro telefoonka gariir iyo u xirnaa gambalaal oo iyagoo ay ku xiray dhahdo inaan ku xirto markuu soo dhaco subax ku kaco ama waqtiga soo jeedkiiginta maadu aada u badan yahay waxaan dareemayaa wax kasta nolosha cariiri dad tuli waa bixi waay dadka qaar dad imaado asxaabaa jiray dadka qaar qofba sio kuul hadlaa qof cuska dhahaa filmaanta maa badsatay qof wuu ku fahmaa dadka way kala duwan yihiin adiga bil ma aana bixin bil gurigaas iska dhex joogay noloshii dhan cariiri adeeg meel walba marka maalmihi ciidda waxaa dhacday ciidaa la gaaray saddex maalin afar maalmood waa la ciiday masaajka la aaday masaajkan iska aaday anoo qubaysan intaasoo maalin xitaa oo wayse qaadanaya bis masaajkan qamiis aan iska baxay dadkii wada faraxsan yihiin ciid baashaala lagu jiraa anigana kii aan watay yacnii qamiiskii yarkaa aa buuxsan ilinta ilaa dadaa faraxsan oo dabaaldegayo maalin ciidu waayo anigana maalinkaas markasta waxaan dareema marka noloshii hamigii iyo wixii ani aan lahay aan sugaayo ama yacni waxaa nolosha ka damacsanaa iyo wixii qorshahayga dhan waa isbedelay sababtoo qorshahayga dhan tiirka waxaa tiir u ahaa iyadaa tiir u ahayd dhan walba markaan waxa sameynayo tiirka iyada ahayd waxkaas idanku biskeli jiray gurigaas noloshaas way duntay sagxaddee tagtay markii aan joog waayo said aan uxanuunsadayo aan yaabayo afar tobankii boqolka qur-aanka la isaaray tabliiq aan raacay masaajka fasaxan qaatay masaajka alhidaaya ee waxa la cadday aan isbuuc joogo masaajka dhexdiisa halkaas si aan dadkii aan ula joogo meesha xoogaa waa iska roonaaday laakiin mar walba waxaan ku seexday habeenkii inaan kaniini wax cun marka waa la joogay waxaa dhacda marka inaan ku riyoono habeenkii markaan jir bis marka maadaama riyoon qofka kuusoo laalaabtaan waxaad dareemeysaa wixii wax cusubay kuu noqonayaan saaid bis marka waxaa maalin go-aansaday inaan tago qabriga iska aado mana aqaan ilaa maalinkaan tagaay miirkeyga ma fiicnayn bajaajaan qaatay suuqa xoolay igeysay bajaaj marka meesha ma aqaanay suuqa xoolaha halkaa markaa ayad ku dugneyd ceel carfiid meel loo oo dulaad suuqa xoolaha marka bajaajyo kalea meesha ugu tagay iga qaada maasha allah gabdho waxaa i raaceen markaasi asxaabay ahaayeen oo xaaladeeda la socday aa meesha itusay haa meeshaan tegay mar adi lix saac mise shan saac meelahaas camalta udhexeysay sideed saac gabdhe iska baxaan dhaha marka anaa joogaa markaasaa qabrigaan iska dhex fariistay fadhi gabdhe waxay dhaheen kaa tegeen meeshaan kuguma kaagamtay kara meesha cadladaa sideed saac markii la gaaro anaga iga cadaa inaa iska joogaba waxay dhaheen makaa tegeen iyoon soo bax hadalkoodii aqbalay waa iska soo bax gurigaan ku soo laabtay
مركز قبرك أنا شو وهلام دريمة أنا واحد دريمة وهل مركان كسي ت ها وحبان دريمة يا أنا فان مركان لكن ها عدنا مركز سو كسو كسو أقعد هذا معناه صفر على متوك تجا مشيو إعلام إيجاد إنت مركز أنا حبان تقدوري بناك وبح إيجاد إنت مكان كسو تجا سكسو لابتي مركا halkaas mar ma aha dhawjarna watay markii bil markaan joogo mar hal mar hal bir waataga tartaad waa fahma cidna uma sheego aadan inuu dhaqafna iraac ma dhaho hadaba maash aan fahma la iska bax marka saacad 4 saac 3 saac 5 saac isku soo joogo kadib ma isku soo laabana ilaa yar qashaan intaan nolosha u jirta marka noloshaas ahayd waxa mar walba waxaan xilliga isbedelay ama noloshayda waxay noqotay adduunka dhanba wax la noqday wax min laysa boqol jeer dad wax laga sameeyo ama dad wax iga halaaban aw macnaheedu ugu fadhiis wax macnaheedu ugu fadhiis ila wax markii ma waxa uu arkay wax weyn buu ma arkay waxa ku tilmaan kartaa iskoolada qof ibn aadana heerka inaa jaclaato waalida ah oo xitaa markuu geeriyooda aqbriis ka dul ka cilaada tayow adduunka qof waaris intan oo waash majir ama wiyir yado jira laakin boqolaal wax la helaa adduunka waalan dadka adduunka qaba dadka mentaliga ama dadka waashay markii la fiirin gabar gabar la gursaa waalad waxa hooyada ma dhamaato marka tusaalaha kasoo xikaaga markaas ka tusaysa wax ka xanuun badan ma jirin waaridka uu soo weeyo maxaa waxa dhahay ما بج أمس سنة بمانت وح كحنو بدن ما أمس سنة سمر إلها دنس سام سنة يعني الله هدي حنو لا ذهاي هدي فرح لا ذهاي سمرت حرام كويتي أود ما ولا ذهاي أنا سمي سحر اللواط أو كدوان كي هرة هل هدي أكو إسلا ذهاي هدي كرتا ده كوي دهان قف كسر كلية سيدا أنا سأسوق كويتي حرير سماء حرير سماء حرير سماء أنا كنا مركب ورا ما بقى هم لما كنا على هبدنا أو تلا سوء تلا سوء تلا سوء معين تارجت كيجة أذو ويرى مركب ما دام وحار هادين سأد يريهن ها فانت هاد لكن قرشه كيجة كل تو أنا رشط دوا دماغي عتي إلى عمر كسي أنا دقف مسؤول سيد بعين لكن حق مسنا ولي كان مسؤولين ناس مسحرين لبعض ما يكن مسؤولين ما ترى وح ريسك أو أرين تعد بدات على كرات وح تشر وح بدن رتس ريسك بدن وقلا تشرو هبي أنا وح تشر تشق أنا قصو بحي أو صوص أو وح أقول عادي أنا أقول أويا وده السعودي اللي أنا أقول سعد مركب وح أشيء دوا مركب سان وح ما أركواي ما لوح فريس مركب ما تشر دينه ما عشان عيدا أقوله ما عشان لما أقوله وأسك فريس إلا وح أومه أشيء دي عيدن كي قرو حسيت قرو بارش قرو ما قلوا يعني لكن بابا كله بتشعله وحاس بيجوا مسعودان بقى ورا ما كأيام وهم كان قرو يقتن شق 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 وما قلوا قرو لكن أنا وأسكو يا ما يشان في الرياض وحم وما قلوا يا لكن كارلس وحاس وح كونا إيش مدي ما هذي صوص ده مرة قرص وات هو يتي أنا ويا أركم الله هلين وري ووسعوا لي هذا ما قصوا حيرنيو أما حبض يقولوا فما قلت أنا يدل ما قلتك. ها. وهذا جاي الكلام. ونك حاول نك أنا الحمص واي. ساس أي خوي قلت جان. وحياب بدن وحاكم إذا مر كريسكي أنا كريسكي تعس صارت إنه لش يقتر. هبين كش ويكش. ها وحيابها كلو آت بحنا بدو حاكم إذا. جعلك وحاك قطعة ساس أكتر. مر الفنانين ساس أسكت تاجرون أسكت ليزي كلو أسبشلا يس قال أسكت كلو. تلفون كي حصوا كوز دليلي. marka waxaan dareemaa xusuus wixii aad aan usbuuc jeena maskaxdeed oo wax iska ilaalinaa ah waxa dhacaysa marka wixii inay u soo dhacaan aan ka cararaa marka oo barnaamij iska jirtid wiil farsamo qaan ka xusmayna heesu iska gelina heesu taqan soo daara markaas aanu plan ku jiray ilaana dhigmaa maxkamad kan dhameysto markaas aan waxaan leeyahay dhibaato kan halka kulmay kamid tahay بتشاش مكرع مكتي إذا كوضارة دني وكوضاوعة وقيبس قيبة كمتة وحيا بكل آيات وحنوك بضع كمدة
isbitaalka gabadha kuna ma taala naxariistay ah waxa la yiri wiil u shaal qalaaya marka waxaan aragnay isbitaalka samaan isbitaalka lagu geeyay adigoo halka ah wiil aan ilaalo qala isbitaalka waxa isbitaalka naga dhaaf maayo isbitaalka inaan ka wareejiyan rabo laakiin sheekada aqir dhaqtarkii loo baahan qof kalena oo ninka warqama saxiixa ma joogo isbitaalka marka isbitaalka ina ag marxta awlo ka arag jiray meesha mara wadada daan lacala oo dhinac kale kama su'aalaha dadka buun ku yaal dabka iyo dhinacsan ka mara isbitaalkii waa galay marka isbitaalka waa qasbanaad inaan galo maalinka isbitaalka galay xanuunkii mid ka sii weyn oo ka sii daran aan sii dareemo haddana isbitaalkii wiilkii saddex maalin kula jiray waxaan soo hormaraa mar walba qolkii ku dhamaatay meedka meeshii dhan maadaama alaab aan waday waxaas dadka qolka ku jira sis ii dareemin luuq aan ku soo ooyay cabaar badan markaasi aan nafsoo nafs oon tiishka wax iskasoo tirtiraan u imaaha inuu cabaaraa soo dahaday uu ku leeyay isaguna ha sababtoo ah qolkii habeenkii aan hormaraa sidoo kale wadooyinka wadadii maalinka la qaadaa ma maraba wadadii markaan maraya waxaan dareema yani nolosha na cariiri u noqona waxyaabaha marka ay kamid tahay marka asxaabado iskala fadhida dadka qaar marka bulshadao kale tirkeeda dadka inuu su-aalaha kuu badaan laga yaabaa dad badan oo mutaqaana ama dadka qabla askalka qofku waxa uu diidan yahay marka la ogaado unbay dadku si fiican usii weydiiyaan oo kama joojiyaan su-aalaha waa kaaga cudur daaraya ma jirtaa xusuus adiga markaa gaar kugu ah oo markaas maxaa la sheeg aa xusi karto oo aad ka noolaan weysi inta markaa howsha dhibaatada leh ku jirta way jirtaa waxyaaba aad xusuus ugu daran waa xusuusta la xiriirto xilliga salaada subax eedin sheegay mar walba salaada tukana iyo mar walba oo ama telefoonka uu soo dhaco maadaama gurir isaaranya xusuusaa ugu badan waxaa ka mid a guriga markaa soo galay habeenkii jardiinkaan fariisan jiray meeshuu ku yaallaa waxyaabo badan marka xusuusta mar walba dadka qaar waxaa laga yaba inay is aaminin laakiin isbuuc dayaxo aan ta guriga soo xirto aan iska ooyin ma jirto oo ilaa hadda ilaa xilligaas ilaa hadda isbuucii awalba afar maalin kasta aan soo mari jiray afraadna saa laba jeer saddex jeer inaan iska ooyo oo wax ma qaban kara ma awooda ane isbuucii xoogaaba kasoo kabtay yani maalintii laba maalin saddex maalin hadda mararka qaar yacni waxaan dareemaa nolosha mid u adkeed inaan isku ooyo markaas nafs inaan markaas saan isku caburna waa isku caburna saan xasuus isku ilna oo isle is ilaali adkeys aan waa buuxsama marka waxaa markaas u baahanaha meel nafs inaan iska tago waalidkaa ma maqleen qisadan cidda dhan waa uwada ogyihin talama lagaa siiyey arrintaa ku saabsan qofka ugu yad talada qofka ugu gaaban ama wuxuu ku leeyahay ama ugu yar waxaan qadar waaye wax qornaa waaye waa dhacaan iska sabar dool ku roon yahay marka saas lee lagu leeyahay ma fahan marka way jiran hooyadii abay soo waceen hooyada waxay tiri mataqaana qur-aan kuusoo aqran inkastoo aan isla joogin culamaa iskugu wacaa qur-aan waa la isaaray oo mataqaana dua lagu ruin siyaa dhowr jeer marka markii qur-aanka la isaaray oo tabliiqa aan raacay oo culamo badan lasoo sheekaystay marka ayaa jirta waxyaabahaas inaan qalbiga xoogaa mataqaana wuxuu inay adduun yihiin adduunyo marba waxaa nida ku dhistaa waxaan adduun waaye aakiraa jirto ma dhacaysaa kumalihi laakiin wax walbaba waxbaa rajay ku dhisan yihiin adigu marka ma rajaynaysaa at least inaad maadaama wixi dhammaadeen gabadhina dhimata allahi raxma oo wada duceynaynaa marka ma rajaynaysaa inaad maadaama dee dhallinyaro aad tahay welina aanad guursan oo aad ilma dhalin ma rajaynaysaa oo yacni ma ku fakaraysaa hooyadii caruurtaada mustaqbalka mar kaleba adigo way jirtaa rashadaas laakiin shuruudaa ku xiran sharda ku xiran ama aan qarinin waxay tahay sidaa ah nolosheed iyada sidaas ah
وحياةها أو حاكم إذا أنا مرة أما أنا كورسده أما أنا كورسن أما الماء إيشو أما إيشو كان أنت أود أنا قبرك تتجاي قف إنه أنا عم دريمك حريت أو ضمرك وقت تقام كم سير بدينا ما أداد كشيء كيس نبي جمعه كشيء كيس ترى قديش عشان مسيري كده مرة بكشيء كيس ترى مرة قديش تقول في عن قف ولكن أرتاس قف وأنا ساعد أنا جاء هذا نورشيد أنا لش أصوم مرة قف وأنا كقرمة أساسا أصوم مرة أنا أولجي اللي بين قلبي إنه كونت متقانا أساس قف كي أوكي بحرينا كويدي مكو فكرتي هذا الكلام حتى في عشان كلا رح بحر أنا جو أنا ابن هاي دمر كين الصومالية هير كين مسير كتاجينه جبر بري أقولش تو حاسكون نقطة مقولتها هي أذى مركع عقلي على حساب السنة أقول عن دونت مرة البحام باقن دونا جبر جعلنا قد حي خبر جد ما يبي تخ ويش لندت ولا هلا لكن ويرين ما هو حتى جبر مسير أنا أخونا أقولش دونت ما هي قفك قصة هذا قصة صعبة هذا أول شيء كنا جستي والله يا أخي قبل ما أنت دعوتو قصة أقولان دون تنا دي ما دام عن الجيرين وقبلي كيريوتي الله يرحمة قف أقولان دون نورمال واركارين تحسين هاي شو معقول بقول كيبو تضبعتا والله يا بابا وأنا أمسن هاي صعبة حتاي يعني نلاش سهلة وحدها بقف كوا حتى أنا قوة أقبله قف كده ساعات وطبعا عدى أما قيبت في يعني قيبت من الله ومو قوة أقبله قف كده وده نلا كرتين لأن قف كده وحياه بجار كره دنيا شخص يدا أنا وجرت وحنا هاي نيساس إن صار مر قف كده قوة أقبله على نلا كرتها لكن قف كده قوة أقبله بل حام سنة إن هذا لنا لكرين شخص يدا أنا قف أقبله ساعات هاي تاريخ ده المكان توقف إنه سي في محادثة كان والله هذا المحادثة جينا سأقف كم بريك حديبة أي دعوة حديبة أي دعوة برينا قفنا الله وذا جدا انتهى وإله القرى وأنا كل رجينا إن شاء الله وحد مركا كو قرشي سن إنا قفك أوشع كيسو سي في ذا جي محاصل قدر مرحب البني سي في كان الأولي وارنتها سي في محاك صامرة معنا سي في قفر دا صامة ينرسى أسر شقه حاس سي في جي واسداس مركا رجال هذا هديك بدا أدورن طنط يعني صوص عطوا ما دام أنا هذي جرين بحرجين الساحتي قبل ده سيكون قاعدة طارن تاس إنها مركعك تجيب كورستي ها لكن قلت هذا قرشة جستي قركو مجر هذا قرشة جوري حرير منه يوم مش صوبته ما هو ذا ولا ما كبر ما أقول جينا لا كوفو ذا هذي مركب رامش كينا وحان مرينا ماليسي وقدم به ما حط صنصة برشة الصومالية قعد سنة سعيد تقعد كاعي مقال كاعي وقار. وحن قعد صلاة وفول ببرامش كان دعوانا هل ماذا بس الدوين كم روا لكن إني أدعيان قبلاس هيدان وقيران إلى يكون حرست إنك سجبر جبتي شهيدي أي تاي ما شاء الله وما أنت ناس لا ياي أدن ونك سنة أخلاق ذي يو ااا حيابه هذا أدو حستو حكم ذا تيك توك أنا استعماله إيه إيه جوجز هذا تيك توك مستقبل كل ما استعمل أسكناف أنا وقت وقت بدي استعماله واحد كتير أدنى أول ما يكون ذلك هم ده إسكسارين كأن قص وقت مركب واحد كأس سنة بدك طيح شو دعوة نه قبل أس يعني سقل بيا وقصد عيان لا يجند كورابي وأود الدعين إن إلى إن جند هكورابي أذكر محقوق دعينا إنه إلى علاس كعبد القاضي، وهذا ما يدوم تنوحنا كرجينا إلى إنه مستقبل كله أو إفاية كوسو مركزي محلها دجيو سنوش هذا الشيء هكذا، ما هي المدام أدوية أكون وشاي، لأن يرانا عطاي ولين عند كوسو مستقبلنا وبعطاي، ما أنت نشقة هاي ستو نشقة ستو بعطاي، وح أدوينك سنة لهدين مستقبل كعبد هروسي صعدا، وأقول يران قفكو. محل ده هذي حتى ونيته كل سنة كر عرور هذا هو هسكو حديلا أنا جنت أنا عرور كيستا ما نوبه نقول كلا تاسو كوكو راعيها لكن ولي أنا جا مركي فكر كي يلا جاي وحان جعلان لها كوكو دعينا إن إلهي مستقبله نكسكو سهلو أذي نيته كوكو قبوجي إذا إلهي جنا ذك ورابي أنتي مركا أهل كذا إلهي كسرسي ساسواي آمين أنا كل هذا حو كليته الدنيا
kaleeto qof barajay iyo waxba jiray aniga wixii adduunyada aan soo dhisi jiray oo aan i jiray saan samay inta gaar u bab waxaan ku sigtay waxbarashada online kan wadana iska xiro maadaama ay lacag iga baxday waxaad dhameey markaan hadda ballamay hadda iga tahay sababtoo ah wixii aan ka fakarayay iyo wixii ii sawirnay yaana gaarin laakiin wixii moogta qofka rajo ku socda adduunka qofka duus aragtay iyo waxaas u muuqan waxba ma samayn karo waa inaad taarget leedahay taargetkii anigu iga burburay taarget kal mar ilan qof walba oo meel heer gaaray ama dadaalay amar inuu meel gaaro yacni noloshiisa inuu mustaqbalkiisa u noqdo mid qurux badan waay marka wixii dhan aan ka fakarayay hadda gacan kuma hayo marka kuleyto waa iska adduun wax kaloo qadarta in la qaato wax ka wanaagsan ma jirto boqolkiiba boqol adiga waxaan ku rajaynayaa in wax walba ku hagaagaan farxad nolosha kuugu bilaabato hadda wixii ka dambeeyo ilaahay inuu noloshaada hagaajiyo ayadana ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo adigana maadaama dee adduun iyo socodkiisa lagaa rabo waxaan adigana ilaahay kaaga baryaa in wax walba uu u baahan tahay wax walba oo jecleed inuu ilaahay beddel khayr qaba ku siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Dayax Show qaybtiisii qisooyinka oo noo waramay walaalkay Liibaan Cabdiwarsame oo ugu mahadcelinaya inuu aqbalo inuu Dayax Show uga waramo qisadan dhibaatada iyo xanuunka badan. Isagana waa u duceynaynaa walaasheenna waxaan leenaa ilaahay jannada ha kaa waraabiyo. Intii markaasi ku xeran waxaan leenaa ilaahay samir iyo iimaan hanka siiyo. Liibaan waa ku mahadsan tahay aqbalaada barnaamijka Dayax Show aad kasoo qayb gashay. Aad ayaan kuu soo dhoweynayaa. Thank you.